inna ilaahi wa inna raajiuun. Ninkaas odaga Cabdikaliif Galayr wuxuu ahaa nin oday ah oo muddo dheer siyaasadda Soomaaliya ku soo jiray. Waagii horena sidaan ku maqlay taariikhdiisu waa iga horreysay, laakiin sidee aan ku maqlay, macalin soo ahaan jiray, macalin jaamacadeed ahaa, wasaaradihii waxbarashada qayb libaax ka soo qaatay, kabacdina u faamsay dhinaca warshadaynta, haddana u gudbay kabacdina siyaasadda maaragtay usoo gudbay. Ninkaas wuxuu ahaa nin dadka fara ku tiriska oo Soomaaliya taariikhdeeda in wax laga weydiiyo mudna ayuu ahaa Allah u naxariisto. Goorma iskuukiin dambeysa Allah u naxariistay Cabdikaliif Galayr oo aada wada hadashaan ama aada wada kulantaan? Haddasa intuu ku sugnaa jigjiga mar uma la xiriirtay? Waa la xiriiray Hargeysa intuu ku jirayna waa la xiriiray, isagoo boorame aadayna waa la xiriiray, oo weliba boorame lagu handalay oo la yidhi haddaadad 24 saac uga soo noqon waa lagu xirayaa. Wuxuu ahaa yaa handaday waa laygu handaday buu ugu yidhi, sida uu ii sheegay. Wuxuu yidhi boorame markaan tegay mas-uuliyiinta meesha Hargeysa haystaa igu handaday oo yidhaahdeen haddaadad 24 saac uga soo noqon, oo shirarka jaamacad Camuud ayuu shir ku qabtay. Shirkaas waa la qoonsaday oo waa qoonsadeen maaragtay nimankaas odayaasha. Sidaas marka wuxuu ii sheegay in tan la ehandaday la yidhi ka soo bax oo uu iskaga soo tegay Hargeysa. Marka uu yimidna shirar maaragtay majlisiya oo uu fariistay, wuxuu ii sheegay in dhowr goor majlisiyada loogu yimid oo lagu yidhi haddaad waqooyiga qalaanqalka siyaasadeedaad ka wada aada joojin, indhahaaga wax aada horay u aragaad ku arkaysaa. Sidaasaa laigu yiri ugu yiri waa garta marka Cabdinuure Siyaad. Hadda Allah u naxariisay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdikaliif Galayr xilal kala duwan buu kusoo qabtay Soomaaliya. Hadda wuxuu ku geeriyooday jigjiga. Haddii ehelkii aada la xiriirtay ama una xog aada ka heshay geeridiisa, waxa uu geeriyooday maxanuu muddooyinka haya buu ahaa, maxaa lagu sheegay? Adeert, 4 beri ka hor geeridiisa xalay ma ahaa 4 beri ka hor ay ugu dambeysay jigjiga markuu aadayay wuu ila hadlay. Macnaha ugu aadanayana waxa ahayd xoogaa waji. Wuxuu yidhi madaxda meesha joogta oo Hargeysa joogtaan xoogaa iskhilaafnay, marka waxaan rabaa inuu yidhi inaan dhinacaas maaragtay u gudbo oo aan sheego ummaddii aan ka soo dhex tagay reer qaatubo. Oo wuxuu yidhi aan rabay inaan nabadayn goboladaas waqooyi ka sameeyo, nabadayntii inay qaadmi weyso aysan shaqaynayn, inaan fahamsiiyaan meesha u aadayaan ugu yidhi. Kabacdina arsidaas faraha badan inuu qabay baan ku ogaa. Sida aniga tuhum ahaan uu ii fahamsiiyey lafahaygu qatar, markii iigu wardambaysa wuxuu ugu yidhi lafahayga qatar bay ku sugan yihiin, oo waxaa laga yaabaa buu yidhi inaad eer wax la igaarsiiyo. Marka iyow haddaad sidaas igula socoy ugu yidhi, waxaad igula soco sidaas igula socoy ugu yidhi. Marka aniga ma aaminsanay inuu ama cudur u dhintay, cudurrama uu qabay uu wanaagsanaa. Fahamtay nin dhinacaysa caafimaadka aada iskugu dadaalana oo lafihiisa aada ugu dadaalana, waan ku waqaani waayahay. Xoogaa aanu helna waxay sheegayaan in 2 maalmood ee lasoo dhaafay Cabdikaliif Galayr uu xanuun daran wajahayo gudaha jigjiga. 2 maalin mar un ma ka war doontay wax xogaan ka heshay xanuunkiisa waxa uu yahay? Adeer, ninkaas xanuun ma qabin. Waxaa la rabaa wax beenahoo haddeer kutiri kuteenahoo la yidhaahdo in la sheego. Waan ahelkiisuna waa haddeer waa ila soo xiriireen dadkii qaraabadiisa, waxay ii sheegeen inay haddeer soo hadli doonaan, oo waxay ii sheegeen ay arrintaas maaragtay ka soo hadli doonaan. Mana jirto wax jira oo jira ninkaas inuu cudur iyo jiro qabay, muxamed kama jiraan weye. Yaa lagu tuhmi karaa? Waaye Cabdinuure Siyaad, yaa lagu tuhmi karaa inaad leedihiin waa ay sababsan karaan ama iyaga ayaa ku lug yeelan kara geerida Allah u naxariistay Cabdikaliif Galayr? Maamulka Hargeysa ka dhisan iyo ninkaas way isku dhaceen, way isbirireen, way dagaalameen. Maamulkaas wuxuu yidhi dee maamulkii wuu xoogaa, wuxuu ii sheegay intuu joogay shirar la qabtay awgeed inuu maamulkii kala dumay. Wuxuu ii sheegay gobollada qaybaha waqooyiga sida Togdheer oo kale dagaalo qabinayay uu ka furmeen. Waa uu ii sheegay dhinaca jigjiga haddeer wuxuu u aaday xoogaa maaragtay indhaqarsigaas, iyo wuxuu u aaday inuu dadka sii maro yidhaahda warqaba inaadka isbirinina nimanka Hargeysa haysta, reer Soomaaliya isbira unixmayaan, waa niman meeshaas isbaarooyin u yaalay. Waaye marka oo maaragtay sidaas u jooga oo dekedaas dhaqaalaha ka gurta oo madaxoo sidaas intaas isku filaysiiyey. Waaye waa maasanta ku korsanaya sacabkaas waqooyina aan wax naxay ra-iisa u hayna inuu u aaday uu ii sheego nabadayn meeshaas u aaday. Waa gartay dad baad eedaysay oo tuhun aad gelisay inay ku lug yeelan karaan ama uun xiisad ay kala dhexaysay Allah u naxariistay Cabdikaliif.
marka laga tago tuhun wax cadeyn ah hadii lagu weydiimo u haysa walaal hadar hadeen ordan sideedaba siyaasadda hadar waxa weeyo aniga waa la socotaa oo siyaasiyintu marka aad qalaaqtiin waxa u dhaqana inuu ka daba shaqeeyo oo uu yiraahdo wixii asaga ka baxaba uu ku tumo waa kamida aruu hadda hadheer ka hor waa anigii gobolada dhexe iska aadaynta siyaasadda muqdisho xogaa iskhilaafay markaas ka jirtay markaan iskhilaafnay waa dibad Nairobi ayaa laga soo xiray waxaan galabsaday iyo waxaan u dhibay iyo waxaan ka wateenay markii dambe waa la isii daayo heshiis bishimaha korkooda ah ee waxa weey waa raali gali doonaa raali ahaa oo ahba lagu sii daayay waa maanta siyaasiyinta Soomaalida dhaqankooda waxa ay qofka haday iskhilaafaan tuun awgis inay dilaan iyo inay maareeyay dhibaateeyaan ma ahan kuma fakaraan waxa la yiraahdo dib u heshiisiin Soomaalidu ilaa ay haddeer dib u heshiisiin sare ma helin waaye ugu dambeen xilal kala duwan buu dalka ka soo qabtay waa soo wada shaqeeyeen muddo aadna saaxiiba ahaydeen bal xilalkii uu soo qabtay dabeeciyan nooc ah buu ahaa adoo ugu dambeey soo koobay markii ugu dambeeyay oo haddeer raisul wasaaraha dawladdii arta lagu soo dhiso Cabdiqaasim madaxweynaha ka ahaa oo raisul wasaaraha ka ahaa markaas baan aad maaragtay u wada maaragtay shaqeynay nin wuxuu ahaa rumahaantii Soomaali isku keenisteeda iyo midnimadeeda aad u raadinaya oo aad u jecel oo nimanka maaragtay aan runtii wanaag fara badan maaragtay muujinayay markii dambana markuu dareemay siyaasadihii jiray ee Soomaaliya kala jiidanayo dalalka Soomaaliya ilaa December dibadaha laga haystay dalalka dibadaha oo dhibaateeya markuu sidii loola dirin lahaa isla fahmi waayeen Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxweynaha Soomaaliya waa kii siyaasadii maaragtay iska asiray oo iskaga baxay waaye siyaasadu ayuu mar maamul uu qabtay ka badina shirar uu dibadaha ku qabtay ururkii qaatimo oo qaybaha wqooyi qaybta maaragtay Tobdheer iyo maaragtay Sool iyo Sanaag ayuu wuxuu u sameeyay maamulkii qaatimo maamulkaas uu madaxweyne ka ahaa waa lagu diriro hadheer waa la socotay ninka asagoo dhulkiisii maaragtay deegaankii jooga la weeraray inuu hadda inta naftiisa qadimo hargeysa dalag yiraahdo oo haddana murankii ka bilaabo afka ahaa wax la baciisan karay adinkuba waa fahmi kartay qofkaasu gacanta uu ku maqan yahay innaa ilaa wa innaa raajicuun ninkaas odaga Cali Khaliif Galayr wuxuu ahaa in odaya oo muddo dheer siyaasadda Soomaaliya ku soo jiray waagii horena sidaan ku maqlay taariikhdiisu waa iga horreysay laakiin sidee aan ku maqlay macalin soo ahaan jiray macalin jaamacadeed ahaa wasaaradihii waxbarashada qayb libaax ka soo qaatay kabacdina u faamsay dhinaca warshadaynta haddana u gudbay kabacdina siyaasadda maaragtay u soo gudbay ninkaas wuxuu ahaa nin dadka fara ku tiriska oo Soomaaliya taariikhdeeda in wax laga weydiiyo mudanaha ayuu ahaa Allaha u naxariisto goorma iskuukiin dambeysa Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galeer oo aad wada hadashaan ama aad wada kulantaan haddasa intuu ku sugnaa jigjiga mar uma la xiriirtay waa la xiriiray hargeysa intuu ku jirayna waa la xiriiray asagoo boorame aadayna waa la xiriiray oo weliba boorame lagu handalay oo la yiri haddaad 24 saac uga soo noqon waa lagu xirayaa wuxuu ahaa yaa handaday waa laygu handaday buu ugu yiri sida uu ii sheegay wuxuu yiri boorame markaan tagay mas-uuliyiinta meesha hargeysa haysta igu handaday oo yiraahdeen haddaad 24 saac uga soo noqon oo shirarka jaamacad Camuud ayuu shir ku qabtay shirkaas waa la qoonsado waa qoonsadeen maaragtay nimankaas odayaasha sidaas marka wuxuu ii sheegay in tan la ehendaday la yiri ka soo bax oo uu iskaga soo tegay hargeysa marka uu yimidna shirar maaragtay majlisiya oo uu fariistay wuxuu ii sheegay in dhowr goor majlisiyada loogu yimid oo lagu yiri haddaad waqooyiga qalaanqalka siyaasadeed ka wada aada joojin indhahaaga wax aad horay u aragaad ku arkaysaa sidaasaa la igu yiri ugu yiri waa gar marka Cabdinuur Siyaad hadda Allah u naxariisay ra'iisul wasaarihi hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galeer xilal kala duwan buu ka soo qabtay Soomaaliya hadda wuxuu ku geeriyooday jigjiga hadii ehelkii aad la xariirtay ama uu naxoog aad ka heshay geeridiisa waxa uu geeriyooday maxanuu muddooyinka haya buu ahaa maxaa lagu sheegay adeert afar bari ka hor geeridiisa xalay ma aha afar bari ka hor ay ugu dambeysay jigjiga markuu aaday wuu la hadlay macnaha ugu aadanayana waxa ahayd xoogaa waji wuxuu yiri madaxda meesha joogta oo hargeysa joogtaan xoogaa iskhilaafnay marka waxaan rabaa inuu yiri inaan dhinacaas maaragtay u gudbo
وأن شيخو ومدي أن كتشو تحت غير غير قاتو وأن يرى أن نرابين قبل هذا سوقو يكسر أيو نرابين كي يرى يقاتل ويسوي شقين أن فهمسيا ماشي وأن يرى ويري وأن بعدنا أرشد أسفرها بدن أن قريبا كوغا شدة أنا قلت له مهان ويفهم سيء لفهي قطر مركي يقول تبيسه ويقول لفهي قطر بيكوس غيهن وواحد لقي أباد ويرينا ذي روح لي جارسي ومركا هو هذا شدة يقول سعيد ويري واحد يقول سعيد شدة يقول سعيد ويري مركا أنا قلت ما من شيء إنه أما عذر ودم تعذر ما هو قبل هو ولا أكثر فهمت إن دنا عيش عاصمات كأبس وقطة يا دالنا ولا فيه سعاد وقطة يا دالنا